xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta xaruntooda filaha hargeysa ku yeeshay kulankii 15-aad ee kalfadhiga labaad oo ay kaga doodayeen ajendayaasha kala ah dhaarinta xildhibaan golaha ku soo biiray Ilyaas Sheekh Axmed sidoo kale waxa ay xildhibaanadu ka doodayeen oo ajendayaasha ka mid ahaa dhammaystirka ka doodista aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda nabadsugada iyo sirdoonka qaranka kadoodista aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyo sidoo kale qaybinta warbixinta kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xildhibaanada oo ajendayaashooda toos u gudagelaya ayaa ugu horreyn waxaa golaha hortooda lagu dhaariyey xildhibaan cusub Ilyaas Sheekh Axmed oo laga soo doortay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud waxaan ku dhaaranhayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto inaan xilkayga u guto si daacad ah si daacad ah oo ay ku jirto oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala iyo shuruucda kale ee dalka u taala wabillahi tawfiiq xildhibaanada ayaa u gudagalay ajendaha labaad oo ahaay dhammaystirka aqrinta hindisa sharciyeedka hay'adda nabadsugada iyo sirdoonka qaranka iyadoo xildhibaanadu ay doodo kala duwan geliyeen hindisa sharciyeedkan oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo baarlamaanka hor yaalay loona madlan yahay in la ansixiyo maalmaha soo aadan intaanan sharciga gelin horta doodi hadda aad jeediyay xildhibaankii iga horreeyey anu fikirkaas lama qabo weliba waxaan qabaa baarlamaanka waxaa la wixii ajanabi oo dhan in laga saaro kulli soomaali inan noqdo baasaboorradana wada dhiibnaa kulligana amba waa qabaa baasaboor waa inaan dhiibnaa ninka mar hadduu galahayo hay-ad siyaasadeed waa inuu celiyaa baasaboorka uu qaata jinsiyadiisa adduunka ma jiro nin laba jinsiyadood leh oo baarlamaan iyo siyaasad ku dhex jiro hay-addu iyada oo aan muxuu ahaa meelna loo marin muxuu ahaa haddii uu sameeyo askarigu dembi ka galo mujtamaca waxaa loo tegayaa oo dib loogu noqonayaa agaasimihii soo bixiyey amarka bixiyey baa muxuu ahaa ogolaansho laga doonayaa taasuna sharciyad maaha waxaad u malaysaa inayna si fiican u akhrinin waxaan rabaa haddaad haysatid nuqligaanita ama warqadan sharcigu ku qoran yahay qodobka 32 inaad la soo baxdo dhammaan xubnaha hay-adda haddii aysan helin ogolaansho hakadaa la geliyo waxaa ka reeban sharcigan oo ka xadidaya xuquuqaha iyo xurriyaadka la xiriira ee qaadasho dhalasho dal shisheeya dhammaan xubnaha hay-adda la yidhi dhammaan xubnaha hay-adda wuu ku jiraa taliyaha ama agaasimaha cabdullaahi cumar abshirow ayaa intaasi kadib wuxuu amray in la gudagalo ajendaha labaad oo ahaay kadoodista aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka korontada iyadoo xildhibaanadii golaha fadhiyey qaarkood ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen hindisa sharciyeedkan faa'iido uu dalka u leeyahay iyo sida la doonayo in loo ansixiyo iyagoo sheegay inay ku jiraan qodobo kala duwan oo ka hor imaanaya shuruucda dalka waxaase ugu horreyn warbaahinta la wadaagay warbixin ku saabsan hindisa sharciyeedkan guddiga adeega korontada ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda waxaana intaas kadib raacaya xildhibaanadii dooda ka sameeyey hindisa sharciyeedkan xildhibaano ama magana guddoomiye ujeedada sharciyeed korontada ayaa waxay yihiin number 1 dhisidda hanaan nidaamineed oo suuqa korontada oo ay dhabar u noqonayso hay-adda korontada oo sharcigan dhisi doono haddii ilaahay raado qodobka labaad ilaalinta xuquuqda macaamiisha waxaynu ognahay marka korontada laga hadlayo waa shayga keliyata ee qof kasta oo muxuu ahay soomaaliya taabanaya hadday noqoto xildhibaan hadday noqoto mas-uuliya hadday noqoto shacabba marka sharcigan wuxuu aad iyo aad ugu hadli doonaa oo faahfaahin dheeraada siinayaa badqabka bulshada ka deegaanka iyo muxuu ahay macaamiishaba sidoo kale markaa dhibaatadan ina haysata adduunka ma jirto meel korontadu qaali tah soomaaliya maanta waxaad u shaqaysanaysaa waa guriga kiradiisa ma dhibka ugu weynana haysta waa korontada waxa qofku uu isagu maado saacada baa lagu soo qaadaya xataa saacad waa saacad lay qaada iyagoo kuwa dhexbana saacadda noocaasa soo yidi haddaana taakiinna kuma xidhayno nin kastaba saacad gaaraa buu leeyay warnimaya waxaad leeyahay dadka masaakiinta ee bannaanka fadhiya hooyooyinka weliba dadka xataa loo kala naxariistaa hooyada masaakiinta yaanyada ka fikiraysa ubadkeeda inay wax barto oy jacab geliso wax xataa magaalada muqdisho kambaniyaalka ka jira korontada bixiya wax midayn kara xataa maaha sababtoo ah
قدوميها قلها الشعب كي برنامج كتبنات لبعض عبد الله عمر أبشروا يا كلن كجبن جبدي سحري سقو حلبان هذا خد البعض إني أسود يار جروبان أنصحن تشر عيدا كدو أسود لما تي يصدق كله إن لجودا قالوا أرتينا لجدي بتوهند سر عيدا عصوب قلها الشعب هريال هذا حفيد نور كارسن تي في مقدشو كفرحي إلك أصحابت هذا يقرب هذا ولسودك أبك ذهب شيل سياد سفود العجو قدرته مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل أدلعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت تشير وقول رأي أدلعك دريسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضيدي هاجمالي جديد.